سوق شو واي فاي استعمال اديق عصري سوق شو واي فاي كنا استعمال موبيل كاغا اي لابتوغا اديقو هليا انترنت حواريه سؤاد سرعيو سوق شو واي فاي كشبو هال دولار او هل وينشي بي انترنت حديات 0.5 كشبتدنا وحد هليسا شنبقلو ام بي او انترنت hadda si aad u isticmaashay adiga soo gasho wifi fur wifi ga mobilkaaga kuna xid ka ay ku qoran tahay soo waxaanu si toos ah ku geynayaa beejka soo gasho xifti nambarka aad lacagta ku tirayso ee beejka ku yaala la una dir lacagta aad ku shubanayso intaas kadibna waxa ay shirkadu mobilkaaga kugu soo diraysaa username ka iyo passwordka aad ku isticmaali doontid internetka ku raaxayso internet xawaarihiisu sareeyo ilaa inta ay ka dhamaanayso lacagtu haddii aad laptop ku isticmaalaysidna marka hore ku xid wifi-ga soo gasho kadibna geli username-ka iyo passwordkaaga soo gasho wifi.